بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمتنا وحنا كذا هلاينا سؤال خاص أو جارة، لكن فرق بدن سيابك لدوانا كتمات هل سؤال أو دير أو قوابك كتمات كم ذا بان مركه هره إذين أقريه إياه سؤالها نوي متكمده كد من وحان كغا مارمينا سؤالة كوب كوبان أما سيدان كغابان أما دير دير ويسلم معانها نوكالا حنبارسا قفك وحولي الشيخ مالمهم براها بلشادة وحاكو صوباداتي دنتي دين تا إسلام كبحايو أو صومالي أه كواسو قربها كنول kuwa kale oo diinta shaki laga geliyeyna oo gudaha dalka ku noolna waa jiraan. Marka sheekh aniga waxaan marar badan anigoo diinta aqoon badan u lahayn la dooday kuwa diin laawayaal ah oo posti soo dhiga Facebook. Sidaas awgeed su'aalo kulul oo dhan walbo leh ayaan isku tuurtuurnaa. Budde kadib aniga laftigayga ayaa su'aalo igu furmeen oo diinta ku saabsan. Subhanallah, diinta shaki igama gelin, laakiin waxaan rabaa qof ii faa'iideeyo. Waxa iga maqan. Intaas kadib su'aasha aan rabo ayaa ah, bani aadamka Allah ayaa abuuray, sidoo kale qof walbo janno iyo naar meesha uu galayo إله أيها هوري أقري. مركا قف أدونك مركا أويمادو وحي الله قري أنبو تعبان أيها سو معهن مسوح أن لو قرين أيو سمين كرا تصالي الصغو نار أقران إنو قالو عمل جندا لغو عمل جندا لغو قلي أدونك ما كو تعبي كرا. Haddii jawaabtu maya ay tahay oo wixii loo qoray uun buu tacbanay tacbayaa ay tahay, waxaa soo baxayso in bani aadamka uu yahay waxa aan go'aan lahayn oo adduunka la keensaday waxa uu tacbayo oo dhan xumaan iyo samaanna horay loogu sii qoray. Sidaas awgeed dadku wax dooq ah malahan haddaan amal xumaan sameeyo Ilaahay ayaa ii qoray hadhowna wuu igu cadaaba. Qur'aanka waxaa meelo badan ku jirto Ilaahay dadka ma dulmiyo iyo Ilaahay wuu cadaalad falaa. Marka sidee cadaalad ku tahay inaan istiqyaar la isiinin oo wixii aan qaban lahaa oo camal la ii soo qoro wixii la ii qorayna la iigu ciqaabo? Soo cadaalad darro ma ahan. Midda kale, haddii adduunka la ii keeni lahaa oo waxba la ii qori lahayn wixii aan tacbado aan heli lahaa xumaan iyo samaan, hadhowna naar iyo janno wixii aan tacbado ayaan leeyahay. Haddase lugaha iyo gacmaha qof ka xiran ayaan ahay saw ma ahan oo la leeyahay adigoo xiran wax same. Sida ku muuqata inna waa hordhac, inna waa nuxurka su'aasha oo baabulqadar ah. Hordhaca mid baan ka dhihi, su'aashan qadarkana waxoogay waan faahfaahin. Salaam mid hordhac baan ka dhihiyo, way jiraan oo dadku iimaanka iyo qalbigooda Ilaahay baa haya. Qof walba diin buu galaa. In Soomaali oo xunxun oo gaalowdiina way jiraan, inay shubaha fidinayaanna way jiraan. Laakiin adiga oon diinta aqoonin, shubahana aan ka jawaabi karin, in badan baa laga hadlayo culimmadu ka hadleen meelahaasoo kale ha gelina.
markii caafimaad laga hadlay idinku waan aqoonin kama doodaan markii dunyo kale laga hadlayana qof aan aqoonin doodeeda ma dabaasho maxaa diintii baa furan uga dhigteenoon caqiideenii iimaankiinnii idinkoon difaaci karinoon aqoonteedii lahayn aada suuqa iyo seerada u dhigaysa saa darteed waxaan rabaa marsamarasabada inaan ka yidhaahdo meelaha shubaha iyo waxyaabaha lagu wado ha gelina ha akhriyina doodeeda ha gelina haddii kale shubhadan si aada uga jawaabtaan aqoontii diineedna ma lihidin naf iyo shaydaanna waa idinla xiriiraan boqolkaa su-aalood ee ku dhashay qofkaas oo hal midoon uu keenay halkii midoo intaasoo farac noqday baa sidaa u galay saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka waxaa la fidinayo ha sheer garaynina ha akhriyina waxba suuq iyo dood ha u yeelina wax aadan garanayninna ka garnaqsigiisu in garta laga helo buu keenaa waayo waxaan aad ka doodaysid ka garnaqsanayso ma garanaysid u daaya dad kale ilaahayna sidan midda labaad waxaan rabaa in qofkan saa'ilkii iyo dadka lamidkii inay soo weydiiyaan cidday ay bidayaan inay ku dhaantahay waa arrin wanaagsan ilaahay baa yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun dadka waxaan yaqaanee garanaya weydiiya haddaydaan garanayn wax walibana qofkii yaqaanee aqoonteeda leh baa la weydiiyaa adoon aqoonin lama dabaasho taasi hordhaca ereygan ka dheelahaa wey masalada qadarku waxaan rabaa intaanan jawaab hoose gelin inaan hordhac u sameeyo mas'alada qadarku waa sirullaahi fi lkowni waay kownka ilaahay markuu abuuray sir uu ka qariyey buu kux ku saalaysan yahay qadarku waa si kasta haddii loo baadho ka gungaadh aad tiraahdo aan la gaadhi karin keligiina ma ahanee dunidan laba labadaba way jiraan waxyaaba dunidan ka salgaadh haddaad tiraahdo aad ku wareeri baa badan tusaale qoraxdu waa iftiinkaa ilayskaa socda haddaad tiraahda aad baan u fiirin si qoraxdaan u barto indhahun baa ku xanuunay intii nuurkii kaa tagay indhaho ku diraan dirto unbaad hoos u foorarsan oo daali iyadoo makhluuqiya baa iftiinkeedaayo intaa kore maahane aadaan hoos u geli karin baabulqadar waxay culummadeennu yidhaahdaan sirullaahi fii khalqihi waay wixii ilaahay dadka khalqiga ka qariyeyna aduu waan baadhi haddaad tiraahdo aqli kasta lahow aqoon kasta lahow waadun ku lumi dad badan oo ummadihii inaga horreeyey ahaa oo qaar diinta yaqiinna ay ku jireen oo dad adkiiya cuqalo ahaa baa intay baabulqadar galeen bay ku jahwareereen baabulqadar wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soomaalida maamahdooda ay ku rumoobayso midho barde duuduu baa loo liqaa haddaad kala fadhfadho ood kala dildilaaciso waxbaa dhaqdhaqaaqaysa ood ilaahay kolba inu tuurayso baad ibar baxaysaa qadarka rumayntiisuna arkaanta iimaankay ka mid tahay oo haddii aadan rumaynin iimaankaagu ma ansaxayo uma baahnid marka meel aadan salkeeda gaadhi karin inaa isku tuurto waan moolin aad tiraahdo hortaana laga soo caagay mid waad ogtahay adduunkan ilaahay inuu abuuray isagoo suu rabana u soconayo qofna lagalama tashanin xilliguu dhalanayay qoflana tale laga weydiin maayo xilliguu dhimanayo bini aadamku falkooday ka doodaane abuurkooda kale inaynan iyagu tala waxba ku lahayn cid ka doodo ma laha goormaad dhalatay qowmiyadeedu dhalatay midabkee baad leedahay rag ma dumar baa tahay kalarkaagu iyo midabkaagu muxuu yahay qof inaga midoo doortay ma jiro goormaad dhiman qof doortay ma jiraan mar haddii intaasi waa adiga abuurka iyo jiritaankaagii oo dhan wey waxa hadda su-aashu ka taagan tahay ee bini aadamku muranka la gelinayaay waxa aad samaynaysa wey haddii habeenkiiyo maalintan iyo cirka iyo dhulkan iyo adiga nafta kugu jirtee lagu geliyey iyo goorta lagaaba saari ee falkaagii oo dhanba uu soo bilowday ama uu dhammaani tala aadan ku lahayn khiyaar uusan kaaga furayn hadda itaalka uu khiyaarkaaga ma fura ma dheer tahay ma gaaban tahay waa sidii lagaa dhigay qowmiyaddaad tahay iyo midabkaagu waa sidii lagaa dhigay rag iyo dumarkee tahay waa sidii lagaa dhigay
خيار كاغا مفرة سيداون كو هاو وقتي قاتمي تلانا ما لويدينين عدسنا ما دين كينين مقاد دمان ريسان عيدو حلقا ويدين ماي ويحي كدام بايانا يابا تلاكو ويدين يا دي دوريدا سيدابا آد كو تشوك تاي انتا كالانا آدو غوشا هاي انتا ناو قايب يارو كميدي ويحي آد غران ويدو هداد اسكو سير نبتواد كو وريري ولله المثل على آدمو كان عصيادا مركي السميان ايو حيابا اسكو دردران وحي قريان سان وحودي او كلا لو سمينين باجرة شركه عبيتان دي عنوينكا قاركود سميه سر اي قرصدان باجرته او لراديو هدي اللي هلانا مده لغو رفاض وحي آدم كوحو شركه سميستان بابا سان لغو رفاض اما قاركود بي الله يهد ايد شاكتو بدان عنا عرق انو انتان قوغا هكو شركه دان وحشيه لعرق باجره تي رب العزة خلقه يكون كان اسكالها وكتلا قالا انو كا قاريو وان اوغان وحبك قاري ميس انتاسي وباب القدرو آدنها اسوغو سير ديبينا ان بادن باب دو قوشي دو اسكو ديبينا كان انتي هداد قدرتان وحبك دي كدمي ميسو هداد اسكو سير ديبتان وحبادنو النتيجة كا قاري ميسان امان با كلو مي اذن با كلو ميسان انتاسي وان تهور دعا عن ربابين هذا باب القدر انتهوسي تصال ايقوان ودن هل قاعدة انا اسلفها انه بيكو فلانتا باب القدر لبا الرموت لبا دبا واسح اسمنا دي داني داد كان موضي انا اسدي ديان يعني. قفك انو خيار ليه هاي ووحو الربا السماين ايو وحو السميين اللي قول حساب تم ايو واسح سداسة اوتا اساقا وحو الربا السماين اساقا خيار بوحاله وحي وسميه باحن يسان لغولا حساب تميا تاسي وارون إن قدر إلهي جيرو وإن قدر كلا دافين وصيدو هوري وقري ان لا سمينا يدنا وارون اسمنا ديدا يان هل كنبكو كتيرا مرك وموديتان كلا موديو إلي اس ديدا يان حلقا يباسو أشو إنا دي استراحضو وحن هورا لو قري سجي بانان سمين خيار كي بانان كو سمين لا ايغو مانا قصبين سالي سوا فاتيا طيب مداد قران ايسان عن كو ويديو تصالانا عن كو سيو تصالاها كورن عن قاعدة ذا ايا هالكا حريق فباهن ان لفرو عن كو فرو سوال عن كو ويديو مركا ادوا ادون كسامين ايسا تصفر ايسو إيد نجانيسو، إيد سيحانيسو، إيد سوتسيسو، الشقة هذهيسو، الكسر الروحانيسو، إيد جورسانيسو، إيد حسفرة إنسان، يا قريك وهاي، يا بركل الدب التاجن، يا كلها الله يوقفك أكثر هو صاري، ما هذا البان مقشي، وحاس سماي حاس سمايني وحامي عن مقشي، خيارك إن الله ذا هاي، ما هذا خيار وتقعنا، سواد وناد فكرته أو تشتته. ودقد قديدو وحسكو عاديسو بلان سمايساتو عاد فوليسو سوما خيار كتقان انتا ياكو دبتاقن ياكو قبقبتاق عمها ياها فكرين كويري ياها طلابسان كويري يا بلان ها سمايسانين كويري يا كويري هرت انتا اذو عاد عرقتو انتا عاد تابان كرتو انتا كو موقاتا انتا عاد اكتهي انتا كو حيران وحكو قصبي مالها هذا فكري هذا خيارك قد قدي هذا خيارك قو أنصدي هذا مدك والولي هذا سيدا النتيجة كل الصحناتي أما سيدا خيارك قد دورتي وكو سمي ساس درتت هدي أي تهي خيار مليه محل وكتشي ده ما إدبا دبتاقن وحريسو هنددهيسو قري لدبتاقن مايا ما عدبا وحو يريني سو ساس سمي ساها سمين وهذا ساس سمين من نقونا يا ساها سمي سمن نقونا يا كله مايا صح وحاسوا في عنيه سمي وحاوا حنيه اسكدا للدولد هو ويدهان هي هذا سما فلك ويدهان تدك كل الطالين يبا ويكدهان انت وحكا بادن وحرقات كحر حران تولوها هيا هدين انشيرين سو معنى هذا خيار بادي هذا ما قدر كان قرآن إلا الشيغي أضم يات أكت وح قرآن ميادورو هيسا وأنا ذو أفقد دونتي إن كلم ميات أكت
adoo markaad samaynaysoo khiyaar buuxa maadan ku samaynin. Ma waxaan ka hadallaa adigu saad rumaysan tahay oo aynaad dadaasho iyo khiyaarka ee la taaban karo, mise wax ka dambeeyaan ka hadallaa? Dhinaca kale, aan su-aal ku weydiiye, markii camalkaaga lagugula xisaabtamaya ay tahay, maxaa su-aasha keenay? Markii adiga wax lagugu sameeyana aan keenin, haddii tusaale ahaan haddaan ku yimaadoon dharbaaxo labadeen dhood kugu dhufto, waan ku ilaahay baa qadaray, miy adiga yeeli waa la ii qadaray khiyaar meri aan ku dhaho. Haddaan imaadoon xoolahaaga iska qaato, lugta kaaga istaago, biyo iyo qashin kugu gadiyo, ilmahaagaan shan xabadood ku dhufto, kadibna aan ku irahda waa ii qadarayd, iga yeeli maysida, waan kugula xisaabtami baad dhihi. Okay, adiga xisaabtankaaga markay gaadho way ii qadarayd, maxaa keenay dooda, maxaa keenay waxsaa uleen? Nin baa waa wuxuu ku dooday sidaasoo kale, wax walbuu qadaran yahay, halaygala doodo. Nin culimmada wuxuu yidhi anaa la doodaya fagaara nooga dhiga. Fagaarihii markii lasoo fadhiistay waxoogay doodeen, bahal dharbaaxay indhaha u geliyey. Maxay dharbaaxaysa? Ilaahay baa qadaray bu. Waxoogay markay socdeen baadana candhuufa jeen kaga tufay. War maxaad igu tufaysaa? Ilaahay baa qadaray bu. Intuu feerudhiyo ilaahayna ma qadarini, wuxuu adi markii lagugu tufana ilaahay baa qadaray. Markaa dadka wax ku samaysa ilaahay ma qadarin miya? Masalada qadar baa horreeya, dood ma gasho, qofku cudurdaar kama dhigan karo, qadarna ma ogid, wax ku qasbaya kortaagana ma jiro. Taasi waa midda horeen rabo. Horta khiyaar maxaa looga jeedaa fasir? Markaan ku idhaahdo in allaale intaad ku fasirtay waad leedaho wax la taaban karo, marka cidi kuma qasbin. Masalada meesha taalla xukun nuxurkeedu maxay tahay? Tusaalayaasha intaana gelin, nuxurkeedu waa mas'alatu lcilmi waaye. Saa darteed baabu lqadar asaas lafdhabar waxaa u ah alimaanu bicilmi illaahi alkaamil, ilaahay wax walba inuu og yahay, suu yahayna uu og yahay, wax ka qarsoonoo yar iyo weynna uusan jirin. yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu og yahay maa taqiidu larxaamu wamaa tasdaadu, khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, caliimun bidaati suduuri weeye, qad axaata bikulli shayin cilman weeye, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fii dulumaati lardi walaa ratbin walaa yaabisin ilaa wa fii kitaab mubiin. Marka aan rumayno ilaahay cilmigiisu waxay soo dhacay iyo waxa dhacaya iyo waxa dhici doona iyo mid walba waqtiga iyo siduu u dhici doono dhan waa og yahay, markaan idhaahno inta kale qadarku waa sahl. Halkaa haddaan shaki kaaga jirin, waad inta aad rumaysan tahay. Ilaahay markuu ogaa waxa dhacay iyo waxa dhacaya iyo waxa dhici doona, intii uu ogaa buu qoray, intii uu ogaa baana dhici. Ilaahay wuxuu ogaa, hal tusaalaan soo qaato, inaad guursataa rabtaa qof raga ama dumaraa haasaawo idin dhex maray, ilaahay wuxuu horey u sii ogaa in haasaawaha idin dhex marayo, inta jeere uu dhacayo, inta hadaleed isdhahaysaan, natiijada inta ay waqti qaadanayso, inta qaab aad u fikirayso, inta aad tashi samaynayso, intaad wax isku aadinayso, muddadaa dhexdeeda waxa dhacaya la xiriirayo dhan, kadib go-aanka aad qaadan doonto intaba waa sii ogaa. Go-aankaas markaad qaadata kadib, ku dhaqaaqaaga isku daygaaduu ogaa, waxaad mari doonto ogaa, inaad ka noqon doonto iyo inaad wadi doonto ogaa, intiibuu horey usii qoray. Qoraalkani wuxuu farac ka yahay cilmigii uu ogaa. saas darteed haddaad qirtay ilaahay wax walba inuu og yahay, su u yahayna u og yahay, hadda siday u dhici lahayd buu ogaayay u dhici doonta, asagoon kuu qasbin, asagoon kuu qasbinay si u dhici doonta. Tusaale walilahi almathalu lacla. Laba tusaale aan ku siiyo. Masaladu masalatu lcilmi inay tahay, masalatu ikraah iyo qasab inaynan ahayn, oo sidii u dhici maysana ilaahay wax ma ogaa ay ka dhiganta, way u dhacaysaana ilaahay cilmigiisa kaamil ay ka dhiganta. Aan laba tusaale ku siiyo. Qof baa xanuunsaday, jirre iyo cudur culus baa hayay, dhakhtar baan geynay, aan aqoon iyo khibrad bidaynay, wuu baadhay, wuxuuna siiyey natiijo ah qofkani muddo intaa la eg buu noolaan karaa, intaas kadib ma noolaan karo. Dabcan aqoon buu inooga sheekeeyey inay intaa u dhacayso, laakiin isagaa dilayo qasbaya maa.
qofkii haddii uu waktigii ku dhinto ma dhakhtarkaa dilin? Dhakhtarku ma dilin. Maxaynu dhahaynaa dhakhtarku wax waa dhaqaaqoon fiican buu lahaayoo si fiican buu wax u qiimeeyey, laakiin isagaa dilay dhihi mayno. Waxay astaan u tahay dhakhtarkani cilmi iyo macrifo inuu u lahaa wuxuu ka hadlayay. Hadduu qofkii waktigii ku dhiman waayo maxaan dhahaynaa waxba ma garanaynin. Masalada masalatul cilmi waaye. Marka cilmigiisaa naaqis ahaa, hadduu cilmigiisu kaamil yahay maqal dameen wey siduu sheegay noqon lahayd. Tusaale labaad, haddaan injineer keenno guri oo gurigii intuu dhismihii qiimeeyo uu yidhaahda intaasoo sano u dhisnaan karaa, kadib ma dhisnaan karo, oo waktigiuu sheegay uu ku dumo gurigii, ma injineerkii iyo muhandiskaa dumiyey? Jawaabtu waa maya. Hadduu ku dumay, maxay astaan u tahay aqoon fiican injineerku wuxuu ka hadlayay inuu lahaa? Hadduu dumi waayena inuusan garanayn. Hadduu dumana waxaan dhahayna walaa injineerkaas aqoon fiican buu lahaa, laakiin injineerkaa dumiyey oo qasbay ma aha, laakiin siduu sheegay bay noqotay. Hadduu dumi waayena waxaan dhahaynaa injineerku ma yaqaano, aqoontiisaa kala dhinayd. Marka mas'aladii jahli baan u celinay ee cilmi inan maynan celinay. Tusaale saddexdaan ku siiyo, haddaadii timaado tiraahda qof hebel baa arrintaa ugu socdaa, inaan kala hadlaan rabaa qaaraan ka soo qaad. Anigana waxaad ii bidaysay inaan qofka si fiican u aqaan, oon ku yidhaahday hebel iska daa, waxba ku siin maayo, uu ku caaye iska daa, oo tiraahda intaad iga diida aad tiraahda waan tijaabin. Hadduu qofka intuu kuu diida ku soo caayo, ma anigaa qasbay inuu ku caayo ku caysiiyey may? Waxaad dhihi ninku ninka waa yaqiinay, si fiican buu u yaqiinay baad dhihi. Masaladii maxaad u celisay? Cilmiya aqoon baad u celisay. Haddii uu ninkii ku soo dhoweeyo qaaraan fiican ku soo siiyana maxaad dhihi? Waxba muusan aqoonin baad dhihi, uu ka been sheegay. Masaladii maxaad u celisay? Jahliya aqoon la-aan inay sidii noqon weydo. Saddexdan tusaale waxaan uga jeedaa inaad ila fahanto wixii saasay noqon doontaa la yiraahdo, oo fayl iyo recording laga sameeyo, oo meel lagu sii qoro. Haddii sidii ay u dhacdana cilmi aqoon bay tilmaamaysaa, hadday u dhici weydana aqoon la-aan bay tilmaamaysaa. Masalada masalatul qasab iyo ikraah ma aha. Masaladaa markii basharka ay ahayd bay ahaydee, markii allah aan u noqonno jahliya aqoon la-aan meesha maba taallo, waxaan soo hormarnay, wax walba say tahay buu ogyahay. Kadib maxaa ka dhalanaya? Say tahay bay u dhici, sababtoo ah cilmiga ilaahay naqsi ma galo. Marka mas'alada haddii aad taa tiraada ma dhici karto, sidii basharkii cilmigiisu waa naqsi. Mas'aladu marka maxay u noqotay? Mar haddaad rumaysay cilmiga ilaahay ee kaamil ee wax walba uu ogyahay oo soo socda say u dhacayaan, sidaasuu qoray sidiibay u dhacayaan, kugumana qasbin. Uma dhacayaan waxay ka dhigan tahay oo loo diidan yahay naqsul cilmi iyo jahli baa lagu tilmaamayaa. Horeyna waxaan caqiidadii iyo iimaanka uga mid dhignay cilmigiisu inuu kaamil yahoon meel laba naqsi ka soo gelin. Kan basharkana wuxuu u dhici waayey cilmigoodaa naqsi geli karaa. Saas darteed wixii ilaahay cilmigiisu ushkaha ee uu horay u qoray cilmigiisii baa dhacayo wax ka duwan dhici maayo. Adna laguma qasbine, khiyaarkaabaad ku samaysay cilmigii saabiqa ahaa ee qadarnaana, maadaama uu kaamil ahaa adigana sidii baad u samaysay, lagugumana qasbin. Wabillaahi tawfiiq.